بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة وسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مقعيقو الشيخ حسن دوية أنيقو كهد ليا مقع قدقة قبن قابضة شركا يور صحافذات كان أيام وحان إذن لنو ذاق الدونا مدشا ورصحافذات كي كو آدنا ورصحافذات جنايو لحذي ذا لبدا كون لباتن يا أفرتا من يابلس منيسودا مرايكنكا قرب جوكت الصوماليات إن منيسودا وحيسي أدق وعن بارين إيسا فرالك قرعان أي إتوبيا كوحد قدبتي مدح بنانيدا إيا وذجيركا للك صوماليات إتوبيا وحي كوحد قدبتي شروع ذا قبلك إيا تن عالميقا تاسو سي كردين إيسا حسيلوني درهذا جيسكا أفريكا وحانو قباقينا إتوبيا إنا إحترامتو مدح بنانيدا دولاد صوماليا سيدو كرنا أي وذا هذل إيا إسكاشي نباديات ليا لطو دلك أي درس كيهين إيه صوماليا قرب جوكت صوماليات وحي آمن سنيهين إن حلك كليا إتوبيا إيه صوماليا أفران أي تهي إن أي نبض كوة النولادان أو أي أبوران إسكاشي وحكو أول أو لبض أمضوت با دنوا لابو وحان قرب تاق النهي ديد مدى دولد الصومالية اي كود دي دي هشيسك شرعي درهدا اه ايتوبيا اي كود دونيسو انا يسلق ملتري اي مرين باديد كويا لطو قدها الصومالية اي انا يسوغشو حدود دبادة اي برهيق الصومالية وحان دولد فدرالكا اي صومالية كود تاقيرينا انا يديدو وحكستو او كوحد قدبيا مدح برناندا اي ودا جيركا دولاد اي صومالية صدح dadka Soomaaliyeed waxay u soo dhabar adeegeen caqabado waaweyn iyo nafurid ku aadan dagaalka joogtada ah ee ay kula jiraan argagixisada gaar ahaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab diidmada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talaabada Itoobiya ayaa salka ku haysa iyadoo la fahamsan yahay in falalkan oo kale ay fursad hor leh u abuurayaan Al-Shabaab isla markaana ay halis gelinayso horumarka wanaagsan ee la gaaray Soomaaliya dhinaca nabadda heshiiska isafgaradka ee xadgudubka ku ah ee lagu yeeray MOU ay Itoobiya ku dhaqaaqday waxa kale oo ay cadeynaysa tuunkii muddada dheer ummada Soomaaliyeed ka qabeen in Itoobiya ay damac dhuleed ka leedahay Soomaaliya afar haddaanu nahay qurbe joogta Soomaaliyeed waxaan si buuxda u taageersanahay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa hal taako oo ka mid ah bariga iyo badda Soomaaliya inaysan cidna saxiixi karin sidoo kale Soomaaliya waxaa leh dadka Soomaaliyeed madax bannaanida dalka Soomaaliyeedna waa mid aan gorgortan laga geli karin shan taariikhahan Itoobiya si sharci darro ah waxay u qabsatay dhulkii Soomaaliyeed ee loo yaqaanay gobolka Ugaadeeniya ama Soomaali Galbeed sanadkii 1897 iyo 1948 waxayna maanta Itoobiya si sharci darro ah isugu dayaysaa inay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida ee xorta ah hadaba waxaan u soo jeedinaynaa dawladda Soomaaliya inay ka shaqeyso siday u soo celin lahayd gobolkii Soomaali Galbeed si buuxdana ay u taageerto walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Soomaali Galbeed siday u gaari lahaayeen xaqa ay u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena maamul iyo shacabka ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ama Ugaadeen qofba soo yaqaano inay taageeraan dadaalka ay dadka iyo dawladda Soomaaliya ugu jirto inay difaacdo qaranimadeeda iyo madaxbanaanideeda lix waxaan sidoo kale adkaynaynaa in dawladda Soomaaliya ay erido safiirka Itoobiya isla markaana ay jirto dhammaan xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay dalka Itoobiya
waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay qaadacaan diyaaradda Ethiopian Airlines sida ugu degdega badan ama ugu dhaqsaha badan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay mamnuucdo dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines inay soo gasho hawada Soomaaliya ilaa Ethiopia ka ixtiraamayso madaxbannaanida qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u midoobaan siday u difaaci lahaayeen madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Arrintaasoo ah waajib diiniya sida Ilaahay noo amrayo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xariga Ilaahay oo diinta iyo islaamka wanaagga ah oo ku midooba hana kala tegina, isla markaana ay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida xuduudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan guddoomiyaha guddiga shirkan soo qaban qaabiyey Dr. Khadir Jaamac oo contactigiisa ama macluumaadkiisa uu ku qoran yahay nuqulkan war-saxaafadeedka aan la wadaagi doono miidiyaha isaga oo qoraala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. My name is Abdul Majid and I will be presenting you with the press release on behalf of the team. For immediate press conference and press release final version, January 6, 2024. Minneapolis, Minnesota, USA. The Minnesota Somali diaspora strongly condemns the Ethiopian action in violating the Somali sovereignty and territorial integrity. The Ethiopia violates regional and international laws, increasing the instability in the Horn of Africa. We call upon Ethiopia to respect the Somali territorial integrity and engage in dialogue and peacefully cooperation with its neighborhood country. The Somali diaspora believe that the only viable option for Ethiopia and Somalia is to live in peace and foster constructive partnership that benefits both nations. We stand with the Somali government rejection of the Ethiopia illegitimate memorandum of the understanding known as the MOU on seeking a military base and access to the Somali territorial waters. We support the federal government of Somalia against any infringement of the Somali national sovereignty and territorial integrity. The Somali people have endured significant challenges and sacrifice in their ongoing fight against terrorism, particularly against the terror group known as Al-Shabaab. President Hassan Sheikh Mahmoud's rejection of Ethiopian move is rooted in the understanding that such action creates an opportunity for Al-Shabaab and threaten the hard-won progress in the building a peaceful and stable Somalia. The MOU also affirming long-held suspicion by Somalia that the Ethiopia has territorial ambition towards Somalia. As a Somali diaspora, we finally support President Hassan Sheikh Mahmoud's assertion that no one inch of Somalia land or sea can be assigned away by anyone. Somalia belongs to the Somali people, and their sovereignty of the homeland is non-negotiable. Historically, Ethiopia has illegally occupied the Somali state, formerly known as the Ogaden region, in the 1897 and 1948 in phase one and phase two, respectively. Today, Ethiopia is illegally trying to occupy some part of the sovereignty and nation of the Somalia. Therefore, we urge the Somali government to reclaim its dispute region and fully support the Somali people in the Somali state to be granted their unfair right to self-determination. We call on our brother and sister of the Somali state administration to support Somalia's effort to defend its integrity and independence. We also strongly emphasize that Somali government should expel the Ethiopian ambassador and cut all ties and all cut diplomatic ties. We encourage all Somali to boycott Ethiopia Airlines, effective immediately. We further urge the government of Somalia to prohibit all Ethiopian airlines from entering the Somali airspace until Ethiopia respect the Somali sovereignty and territorial integrity. We call upon all Somali people and federal members state to stand united
with the Somali federal government in defending the Somali sovereignty and territorial integrity and put political differences aside. The Somali diaspora remains committed to supporting the federal government of Somalia in protecting the territorial integrity and sovereignty of the Somali borders. For more information, please get in touch with the team member and team leader, Dr. Khadr. Thank you so much for listening.